Assalamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh akhyaarta sharafta maamuuska iyo karaamada mudan aad baan u idin salaanay waqti wanaagsan oo aan is rajaynaynaa ku soo dhawaada kanaalkeena caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka waan ku soo qaadanayna maanta haweenka oo laga ilaaliyo saddex marxaladood ay ku kala jiraan ayaa saddexdan shay ama saddexdan item laga ilaalinayaa waa haweenka ama dumarka. Si aynu ogsoonahay horena aynu u tilmaamnay waxaa jiraya si iska caadiga guud ahaanba dadku marxalado kala duwan ayay maraan. Qofku xilli uu xanuunsanayo, xilli uu yar yahay, mar uu weyn yahay, mar uu da'da ku jiro, marxaladaha uu qofku galayo kala duwan iyo jawiyada uu kala duwan ee uu galayo waxaa jirta qaab wuxuu jirkiisu u baahan yahay, wuxuu ka maarmi karo, iyo wax markaas ka mamnuuca. Haddaba dhinaca haweenka aynu u nimaano, haweenaydu xilliga ay umusho ee naaska ay nuujinaysa ilmaha waxaa laga ilaalinayaa koffiin, waa maadada ku jirta kafeyga ama white kafey ha noqdo ama ha ahaado black coffee ku doonaba ha ahaadee waa laga ilaalin doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Waxa uu absid ku abuurayaa iyada, hormoonadeeda ayuu khalkhal ku samayn karaa. Waxaa kale uu samaynayaa wax loo yaqaano baby sleep striving, inuu ilmaha yarna hurdada uu diido oo ilmihii yaraa hurdo ku filan seexan waayo. Xilligaana ilmaha waxaa looga baahan yahay hurdo badan inuu seexdo oo ugu yaraan 12 ilaa 12 saacadood oo hurdaa ayaa ilmuhu marku yar yahay la doonaya, halka qofku weynaa ay ku filan tahay 6-7 ay ku filan karto ilaa 9-8 ay ku filan karto. Laakiin ilmuhu marku yar yahay 12 saacadood iyo wax ka badan ayaa looga baahan yahay hurdadiisa. Taasi markaas in laga ilaaliyo haweenku xilliga ay umulaan ay naas nuujinta ku jiraan, stagekaas aad baa looga taxadarayaa kofeyga inay isticmaashay cabto. Waa qodobka labaad. Haweenaydu markay umusho iyadana waxaa laga ilaalin doonaa laba shay: inay isticmaasho malabka aan safeka ahayn, iyo inay isticmaasho beedka ama hilibka aan si fiican loo karin. Labadaasuba iyagana waa laga ilaalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa malabka noociisa aan saafiga ahayn ama aanu dhakhtar soo abruuf karayn, iyo hilibka ama beedka ama ugxanta digaagada ama doorada ka timaada oo aan si fiican loo karin ama qeyrina horrawa aad baa looga eegi doonaa haddii la. Stageka ugu dambeeya aynu doonayna kiliibkana inaynu ku soo afmeerno waxa weeyaan haweenku xilliga ay dhallinyarta yihiin ama aanay guurka gelin, ma hadday noloshoodu caadi tahay oo aanay markaas ay nolol caadiyaho mustawe dhexa ama nolol fiican ay ku jiraan, brotiinka faraha badan aad baa looga ilaalin doonaa, gaar ahaan siifuurka iyo cuntooyinka badaha laga helo sida kalluunka loo yaqaano salmoonka iyo oosterka, labadaba waa laga ilaalinayaa. Gaar ahaan kalluunka aynu xusnay ee laa salmoon iyo oosterka oo shaashadeena inoo saaran, labadaasi waa laga ilaalin doonaa oo runtii iyagana waa laga dhaafayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasu waa inta ugu muhiimsan aynu doonayna kiliibkeena inaynu isku xasuusino. Waa saddexda laga ilaaliyo haweenku, saddexda xilli ama saddexda marxaladood ay ku kala jiraan ee marka ay galayaan aynu doonayna inaynu isxasuusino. Cuntooyinka xilliyo kale aynu aad uga sheekayn doona haweenku waxay u baahan yihiin marka ay umulaan iyo xilliga ay uurka leeyihiin waynu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha kordhiya tamarta, tayada, iyo awoodda markaa dhinaca in ugxantana marba inu insha Allah ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantood kiliibadaasu way noo soo socdaan ee fadlan la sii sheer garee oo la wadaag bulshada kale aynu doonayna inay qayb ka ahaato ama ay ku soo biirto kanaalkeena caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka. Waxaad su'aal qabtaan inaad commenti ahaan inugu sheegtaan waa muhiim.
waxaan aad ugu rajaynaynaa 100% aanu iniin balan qaadaynaa jawaabta oo degdeg ah inaad heli doonto ama inaan quraal ku soo jawaabno hadii markaas ay ka fursan weydana inaynu video ama clip aanu ka soo duubno hadii Ilaahay ka dhigo intaas way taaynu iska xasuusineynay fadlan la sii wadaaga oo sii share gareeya salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.